shaqo ma raadinaysaa ma rabtaa inaad shaqaysato oo wixii aad soo baratay ku shaqaysato hamigaada siman ku jirtaa inaad maalin u shaqaysato mid ka mid ah kambaniyada waaweyn ee dalka ka shaqeeya haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay tala ayaan rabaa inaan ku siiyo taas oo ah maalinna shaqaha u doonan kambani weyn ee Soomaaliya ku yaal yacni xataa Afrika oo dhan wax shaqaha u doonan sababta ku sheegaya waxa rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah qisooyinkii aniga nolosheeda soo maray taasoo aan hubo markii aad dhageysato inay wax badan ka bedeli doonto go'aankaaga ah inaad bariba shaqo u doonato mid ka mid ah kambaniyaasha waaweynka soo dhawaad sanadii 2019 waxay ka mid ahayd sanadihii nolosheeda ugu adkaa ee soo maray yani sanad waxay ahayd caqabad dhaqaale oo aad u weyn nolosheeda ay soo martay waxa kale ahayd sanad aan u baahnaa lacag badan si aan howlo badan hor yaalo u fushado xilliga waxa ka shaqeynayay suuqa la yiraahdo suuqa bakaaraha يعني بكارو ولا غش قيا وحي كم تعملها مركز لغش قينا يو تغلق في عن لجه حلو لكن هل كده بقى قبته حيتا واحد اللي رادو ما لها job security يعني job security مركز كلها هاي شغالة يسكوها الله ينكرمها تصالح ساكو حلاقيها مهردة كشقين سعيد وحرنا عماتيد لو يراهدو شقة وما جرتو معناه واحد تعمل أنت مشاركة ده مليه سيدا كلا حلاقيها بقى ساكا دي وصو شقة تجي إلا وضعها مسكبح تمعني ده ينا واحد هاي ما جرت الصواب لجوب بريء أو شغالة عيري أما الشقة صعبة أكون جوكتا marka halka waxa ka maqan waxa la yiraahdo job security sida darteed waxaan raadinay maadaama baahiyo ay badan yihiin meel leh shaqo la isku halayn karo yaani shaqo aan ogaanayo xilliga aan imaanayo maalinta aan maqanahay sida mushaarkaygu yahay iyo sidoo kale maanta shaqada la iga ceeriyo sababta la iga ceerinayo intaas waxay ahayd hamiga ugu weyn aan lahaa yaani dhaqaalaha waxa laga yaabaa inay isku mid ahaayeen laakiin xoogaa kalsoonida ay isdheeraayeen marka maalmaha ka mid waxa dhacday in waxa la soo xiriiray yar oo qaraabana ahayn saaxiib aad isu dhowna ahayn markuu wuxuu yirniyo kambaniga ka shaqeeyo baa waxa ka banaan fursad ah marketing yani marketingka waa kala jiraa waxa la yiraahdo digital marketingka in baraha bulshada wax lagu xaysiiyo marka anigu marka xilliga media ma lahayn ma jirin meel ah ku soo bandhigo iyo waxa ma jirin laakiin waxaan aqaanay xirfadii muuqaal samaynta yani waxa la yiraahdo multimedia ayaan marka aqaanay marka waxa dhacday wuxuu u yirniyo CV soo qoro kambaniga keenso dabeedna inay ku qaataan ay u badan tahay sababtoo ah xirfada aad baa u garanaysa okay ina xirfada aqaanay waxa ay dheereed yani xooga kalsooni kale oo isku qabay oo ah yani balaaqada ama wax soo gudbintayda labo ina ahaa qof hal abuur loo markaa de suugaanta sameeyay yaqaan marka saddexda waxyaalood oo isku kay biirsaday ayaa waxaan qabay kalsooni ah inaan ahay qofka ugu horeeya de hawsha ka soo bixi kara maadaama xaysiinta la sameeyay waliba Soomaalidu ay ku tiirsan tahay suugaanta oo markaa de waxyaalaha suugaanta lagu sameeyo waxa dhacday marka ina kambaniga CV u geystay maalin kadib oo ila soo xiriirin waxa maleenay isniin baa u geeyay arbacadii bay ila soo xiriirin arbacadii marka waxay dhaheen imaws waxa u soo diyaar garowday exam aad galayso hay'ad aan ku yiri examkii oo soo diyaar garoobay examkii baan galay maalintii xigta hadana way soo waceen waxay u dhaheen interview oral ah oo imaw yani interview oral inta fahmayni waa yani su'aalo afka laga weydiinayo lagu weydiinayo okay maalintii xigtay baa soo diyaar garoobay waan imaaday yani sidii qof de interview galay u soo diyaar garoobi jiray soo diyaar garoobay haday ahaan lahayd waxyaalaha cilmiga aan sheegtay oo inaan ku shaqeynayo iyo sidoo kale to haday ahaan lahayd structure ahaanba yani muuqaal ahaanba waxyaalaha de qofka laga qiimeeyay ka mid ah waxa dhacday marka interviewgii baa imaaday qolka interviewga laga qaaday marka qol weyn buu ahaa wuxuu ahaa umaleynaya qolka shirarka marka shirkada ay lahayd xaggan waxa fadhiya laba wiil sidoo kale dhinacan kale gabar baa fadhisa meel adiga garabkaygan ku aadan waxa fadhiya ninka booska ah yani shirkada qaybta Muqdisho marka interviewga ku galay ninka qaabilsan ayaa fadhiya oo kolka meeshaas kale kafay ku cabaya aduu kolna telefoon ku hadlayo waxba kala hagaya kolna xageenu u soo jeeda wuxuu marka isoo kamid yahay dadka su'aalaha ugu soo tuurtuuray yani su'aalo toos in weydiinayo laakiin marka qaar buu su'aalo ugu soo tuuraya sidoo kale to labadan wiil iyo gabadhaana su'aalo joogta ay weydiinaya qofba mar ayuu su'aal weydiinaya anu marka kursi waxa fadhiya sidaan kale u wareegaya kan markuu weydiina kan baa u jawaaba kan markuu weydiina kan baa u jawaaba sidaas ayaan ahay marka waxyaalaha cajiib kale waxay ahayd inta wax la weydiinayay waxaan u soo diyaar garoobay ama aan filayay in la weydiiyo su'aalihii wixii aad sheegtay yani waxyaalaha ku saabsan multimedia-han waxyaalaha kambaniga ku soo kordhi karo sidoo kale to xirfadani waxyaalaha faa'iidada ay leedahay si guud digital marketing waxyaalahaas in wax laga weydiiyo ayaa filay laakiin dhammaan su'aalahaas oo dhanba may ahayn marka laga yimaado in shakhsiyadii la weydiiyo oo ah wax CV ugu qoraa magacayga deegaanka ku dhashay waxa soo kale taa waxa jirta marka saddex su'aalood oo si gooni ah markasta wax xasuusto su'aasha koowaad waxay ahayd maxaad hebel isku tihiin hebelkaas oo ah hebelkii markiga ii soo tilmaamay meesha marka jawaabta ka bixiyay waxay ahayd saaxiib ana sida caadiga ana qaraaba ahayn oo yani qof isku dhaw ahayn laakiin marka saaxiibtinimada ayaa aad uga fogeyd aad ba saaxiib u ahayn
laga yaabo jawaabta ay rabeen inay ahayd inaa qaraabo ahayd ma sheegi karo marka su'aasha kale weydiiyay waxay ahayd siba u inta taagtaagan tahay ma sigaarka cabta iyo qaadka iyo adun balwad baa leedahay la weydiiyay marka waxaan ku yiraahday maya balwad ma lihi si caadi ah sidoo kale waxa la weydiiyay ilkaha way sameeyeen ma biraa kugu xirnaa jiray marka waa qosla waxa ku yiri maya ma igu xiray adu saddex su'aal iyo su'aalo kale u dhigmo oo waxba sidaas doorin ayaa la weydiiyay kadibna waxa la yiraahdo waa ku soo siinayna jawaab ku soo siinayna ana ku soo xiriir doono marka hadii la ku idmahayo waxa samaysaa bal xaafadda iska tag أنا ما دام سؤالي اللي ويديي وأسكسول لابتي حافظي دو أسكي ماذي وحكوها موينا مركا إن شقدا إنا هليو هذا واحد قاعد جوابتي لبا أسبوع كدب شبا لقي هذا أنا وعي وحرير السمي وحن رهي جواب السوقي ما لقاتم وحبا دمان سوحيهين مركا واحد لأني هو لبا قف بأوبا هنين لبا قفنا واحد أوكي أنا كم بيني مركا شقا أدونتا عاد شقا دي ويسا وعادي wax caadi ah wasabta interview u galay sabta tijaabada u galay taas baa laakiin su'aalaha la weydiiyay ruuxantii dabcan marka ma iyagu dabeecadeeda ku baraaweynayeen ma shakhsiyadeeda kale ku ogaanayeen ma kibir iyo waxay ka ahayd ma garanayo adu siday ka ahayd ba waa la weydiiyay aad baa wax maad marka su'aalaha marka waxay ugu noqdeen cuqdad bay ugu noqdeen shakhsiyana maad mudnayn ruuxantii sababtoo ah waxa xaqiiqata maanta xilligan aad joogo oo abaan sharlaawa ahay هذا هور فريستو سؤال سمو ويدين لهاي يعني احترامك أما شخصية قفيد ما يسن قبين سؤالها سكالتين يوديان مركا نيدا waxaan ku dhista marka way ku soo baahan doonaan maalin bay ku soo baahan yahay iskida ruuxantii ma jirin wax isku haleynayay ama wax de marka adii karay kalsoonida ilaa heerkaas ku siinayaan waxa dhacday marka xirfadii aqaanay iyo wixii aqaanay dhinac kale ayaa wareejiyay xilliga waxa furtay aalad la TikTok ayaan furtay oo marka de xoogaa kacsaneedna ayaa furtay kadibna aaladaas ayaan waxaan ku soo gudbi jiray muuqaalo marka qosol iyo shactare iskaga jira dabcan saabtii hore ila soo jiray way xasuustaan waxa dhacday marka media marka xoogaa kobac sameeyay ayaa waxaan isirday maalin kasta muuqaal soo dhigto bila faa'iido oo waxbaana adan kaaga jirin oo waqti ku dhumayso wax faa'iido ma leh sidee uga faa'iideysataa jawaabtii soo baxday marka waxay tahay inaan sameeyo xaysiin maadaama ay xirfadiina ahayo hadalkii wax lagu sameyn lahaan ahayo fikradiina ahayo marka waxaan sir bal xaysiin ku sameey xilliga waxa bilaabay marka inaan sameeyo xaysiin marka suuqa gelinayso waxa u baahan tahay inaan xoogaa sameeyso xaysiino bila lacag kambaniyal badan ayaa u sameeyay xaysiino bila lacag oo wax lacag aan ku sameeynin maadaama markasta muuqaal aan sameynayo oo muuqaalkii sameyn lahaa haddana muuqaalkii ayaa waxaan ku dabaqay xaysiin waxa dhacday marka maalmaha kamida inuu ila soo xiriiro yarkii hadda ka hor meesha igay jiray oo ii sheegay in shaqadaas banaan tahay wuxuu u yiri product baa ku soo diraya de company-gu leeyahay marka xaysiinta aad sameynayso noogu dar anoo u jeeday inuu company-gu de kii yahay oo halkaan wax uga dareemay ruuxantii aad baa u xumaysanahay ayaan haddana sameeyay xaysiintii sababta u sameynayna waxay ahayd waxa ii soo baxday inay tahaba tan meeshii ay iga soo baahan lahaayeen yani meeshii aan ugu soo bandhigi lahaa waxa aan waanahay shakhsiyadeeda marka xaysiintii baa sameeyay xaysiintii ruuxantii waxay noqotay xaysiin aad u saameyn badan bay noqotay oo de meel kasta gaarta company-gii maamulkiisa uu sareeyay ilaa uu arko maalmo kadib ay soo xiriireen haddana waxa la yiraahdo xaysiin kala rabnaa inaan sameeyo yani product kala ku soo dirayna in xaysiin ugu sameeysan rabnaa marka waxa ku yiraahdo marka hadii saasay tahay lacag baa rabaa ku sameeyo lacag kolka marka aan badnayn oo de aad u yar marka xaysiin marka la yiraahdo loo fiiriyo ayaa ka qaad nasiib wanaagna waxay noqotay company ugu horeeyay ee aan xaysiin lacag uga qaado company ugu horeeyay ee aan xaysiin lacag uga qaado marka xaysiintii baa u sameeyay xaysiintii marka u sameeyay waxa dhacday in de xaysiintii ay si fiican u gaarto aad u fiicnaatay isla xilliga marka bilahaas lagu jiro adigu waa marka 2019 bay ahayd markii hore dhacdadan dhaxmartay 2020 baa la soo gaaray 2020 baa la maraya marka xaysiimaha sameeyay marka waxa dhacday in heestii aad wada xasuusteen adeer qoriga ay dhimi soo baxday xilliga wixii ka dambeeyay marka waxaan soo wareegsaday dhinaca iyo Facebook يعني تيك توك كسو wareegsaday تيك توك marka 100,000 iyo 100 xogaa buu maray marka Facebook baa soo wareegsaday Facebook marka barnaamijyadeedii iyo waxyaalaha aan ku soo gudbi jiray ku soo gudbiyay dabeedna Facebook wuxuu ii sameeyay koriimo badan ma sha Allah saaxiib badan oo adinku baa kamid baa ugu soo xirmay waxa dhacday xirfadii iyo wixii shaqadii aawadi jiray waa sii watay yani inaan kambaniyaash xaysiin u sii sameeyo marka maalmaha kamid ila soo xiriireen isla kambaniga laftirkiisa waxa lagu yiri waxa ku hayna contract yani inaan heshiis nala gashaa rabnaa xaysiinta noo sameeyso xafiis ku sameeyno annaga asi gooni noo shaqayso marka waxa ku yiri waa diyaar halkaas marka waxaan helay jawaabtii ah inay maalin ii soo baahan doonaan laba marka isbarbar dhigay
maanta ku soo baahdeen haddii maanta ku soo baahdeen marka ma u baahan tahay aduu ma u baahan tahay jawaabta ii soo baxday waxay tahay in aan ani u baahnayn maanta sababtoo ah mushaarka maanta ay soo bandhigeen oo ina ugu shaqeynayo ay soo bandhigeen afar markii loo qaybiyo dhig kamid ah haday maanta isii lahaayeen yani maantii aan interview u galayay aan shaqadooda u soo baahanayay haday isiin lahaayeen waan qaada lahaa runtii afar markii loo qaybiyo maanta yani waxa ka soo wareegay waa sanad iyo wax u maleynaya sanad iyo bilaba marka ka soo wareegay marka sanad iyo bilahaas ka hor mushaarka sadda maanta ay ii sheegeen oo ay dhaheen waa ku siinayna afar markii loo qaybay dhig kamid ah haday isiin lahaayeen waa ku qanacsanaa lahaa yani ilaa heerkaana ugu soo shaqeyn lahaa shaqadaana waa u qaban lahaa marka waxa ii soo baxday marka inaan u baahnayn haddaan u baahnayn marka maxaa sameeyaa waa inay sida ugu sameeyaan ku sameeyaan una marka yani ma aqaani ma dabeecad xumo ii tahay dadka waxaan aan iloobin qof markuu wax ku sameeyo miyaa cugdadeysanahay ma cugdada aqaani adu waxa ay tahaba jawaabta ii soo baxday waxay noqotay inaan ka aarsado oo sidii ay igu sameeyeen oo kale to ku sameeyo qasaare kale uma geysanayo dhibaato kale uma geysanayo laakiin intii ugu sameeyeen oo kale to ayaan ku sameeyay waxa dhacay marka waxaan idhi waa diyaar hawsha waa qabanaya waxa la ii balamiyay maamulihii marka meesha fadhiyay ninkii maanta interview laga qaaday meesha fadhiyay baa la ii balamiyay meesha xafiiskiisa waa ugu tagay xogtii baa ka qaaday yani su'aal kasta weydiiyay waxyaalaha ay weydiiyeen adigu oo kale to wax ka agdhow baa weydiiyay laakiin walow aysan de sidii aysan ahayn haddana wax un ka agdhow baa weydiiyay oo marka nin hawl u socda uusan sameyn si ay ahaataba waxaan idhahay diyaar waa hawsha idin qabanaya lacagtii baa kala heshiiyey lacag maasha Allah fiican ma ii sheegeen laba waxay ii sheegeen in xafiis gooni la ii sameynayo saddex waxay ugu dareen in qalab la siinayo oo qalabka ku shaqeynayo aysan qalabkayga ahayn anu xafiiskan qalab gooni u imaanaya haday ahaan lahayn kaamirooyinkii leerarkii kombiyuutarada waxa ku shaqeeylayo waxaas dhan ina yani wax iyagu jeebkooda ka soo gadayaan yani lacag $2,000 ay ku qarash gareynaya waa hagaag waa ogolaba marka waa iska soo baxay xafidida imaado waxa diyaar waa marka hawsha shaqada qabatiin baa dhameystiraya aduu 2 isbuuc kadib sidii ula xiriiray oo kale tay soo xiriiray leena xalilay hawshii ma bilaabayna miya xiriiray baa soo istiqaareynaya adigu warwareeg badan kadib iyo ag wareejin badan kadib isla yarkii soo direen anu markii ergada ugu diray ay soo direen waxa leeyahay ninkan nin shaqo ma rabo miya waa noo jaakilaya waa la soo xiriiro xirniyo nimanka hadda ka hor waxa sustaanaysa ay sameeyeen anuna halkii iga taagantaa yani ma rabo in la shaqeeyo uma baahni maanta maalina u baahna maalina de shaqada u baahna laakiin maanta hada uma baahni marka ma rabo in aan shaqeeyo alaayta xal sidii bay ku kala tagnay nimankii waa ogaadeen in dagaal u hayo colaad u hayo hadda ma rabo marka in kambaniga xuso ma rabo magaciisa xuso dabcan way yaqaaniin dadka daawanayeen oo ku jiraan ujeedku marka sheekada kala waxay tahay maalin waxa jirtay u baahnaa yani ina shaqada helo in shaqada qabto in kambaniga u shaqeeyo u baahnaa dabcan xirfadda maanta ay igu soo baahdeen ay ii soo raadiyeen waa lahaa maanta yani haday xirfad ahaan lahaaleed shakhsi ahaan qof ahaan shidaana aha waan sharlaawaan un baanaha laakiin farqi u dhaxeeya waxay tahay wixii aqaanay ama wixii ugu jiray ayaa soo bandhigay bulshada u soo bandhigay wixii bay arkeen kadib ay rabeen inay ka faa'iideystaan marka talada ku siinay waxay tahay koo horta hadii wax isku tabayso yani qof baa tahay bini'aadan tahay hami baa kugu jira waxba kugu jira karti baa leedahay ha isku dayin ina kambani muddo soo shaqeynaya ama kambani weyn ina ku soo bandhigto xirfadaada yani mataad ma dhici doonto marnaba bedelka waxa sameeysaa waxa kugu jira si gooni ah ina u soo bandhigto isku day yani shaqaalnimadu ayadoo mar kastaba aysan fiicnayn oo tahay de sun ay tahay maanta mushaar marka lagu siiyo waa shidaal oo kale to shidaal baa lagu shooyaa bil kale baa shaqeynaysa shidaal baa lagu shooyaa bil kale shaqeynaysa maanta dambe sida gaari oo kale u duqoobaysa meel baa la iska dhigaya si guud ba horta kulama taliyan hadii aad shaqaalnimo ka maarmi karto inaad shaqaale noqoto laakiin hadii ay dhacdo ha isku dayin kambani weyn yani wax kugu jira in aad ku soo bandhigto sababtoo ah ma garan karaan adduunka waxa ka jira qofku markuu wax sheegto yani cilmigaana leeyahay inaan kugu shaqeeyo raba waxa laga qaadaa tijaabo waxa laga qaadaa exam waxa laga qaadaa interview oo oral ah kadib hadana waxa laga qaadaa tijaabo kale to ah qofkan wixii ma yaqaana sida uu sameeynaa in la arko wax soo saara laga qaadaa yani bilo 2 bil 3 bil waxa la geliyaa xataa tijaabo ah qofka oo la baraaway kadib waxa la siiyaa hadii uu u baahan yahay traininga sida shirkadu u shaqeynaysa la siiyaa shirkad kasta waxay leedahay qaanuun waxay leedahay hab ay wax u qabsato marka kadib baa traininga la siiyaa marka kambaniyaasha Soomaalidu labo inay ku yaqaaniin shakhsiyan ku yaqaaniin oo de maanta anoo kale maanta waxaan aaminsanahay 100% kalsooni qaba shirkadda ugu weyn Soomaaliya hadda shaqo u raadsan maanta ka hela sababta maxay tahay shakhsiyan ay yaqaaniin yani waxa gooyo way arkeen si kastaba yani way halkan u yaalaan sidoo kale shaqada ugu heli kartaa waxay tahay ama u tagi kartaa in adeer ku jiro ama abti ku jiro in adeer ku jiro ama abti ku jiro waxyaalihii la yaabka u noqdo waxa kamid ahaa
kambaniga rag qaraabanahay ayaa ku jiray shirka ka ah marka waxa la yiri maxaa u sheegay weyse hebel wax isku naa maxaa u dhigi weyse marka anu su'aashaas weydiiyay waxay tahay marka ma hebel baa shaqadii qabanay anu ina shaqadii soo bandhigtaa talada ku siinay marka waxay tahay hadiiba maanta hami kugu jiro waxba soo baratay dhowr sano wax soo baranaysay hay isku dayin inaa kambani weyn maanta inta tagta u doonto waxa kaga fiican kambaniyaasha yarka hadda soo kacay inaa inta shaqo u bilaawdo ayaga ku soo saarto wax soo saarkaaga ku soo saarto adduunka dhan ka jirtaa wax la yiraahdo experience yaa jiro maxaa khibrad leedahay marka tiraahdo intaana 2 sano soo shaqeeyay waa ka wanaagsan tahay marka hadda bilaawata marka hadii hami sidaas kugu jiro oo maanta waxa isku tabayso ama taalanti ha noqdeen ama yaani karti kale qofnimo ha noqdeen isku day inaad marka hore soo bandhigto inta aad kambani weyn u tagin hadii kale waxa kala kulmi doontaa wax aadan mudnayn yaani wax aadan geynin sababta adu qiimahaaga waa is ogtahay adu waa isla socotaa waxa tahay laakiin waxa kala kulmi doontaa wax aadan mudnayn sababta marka qisada kula wadaagay ama waxaas kula wadaagay waxay tahay waa lagu soo baahan doonaa laakiin si lagu soo baahdo waa ina waxa tahay dadka aa soo bandhigtaa